مركا وحيابها يسكوا فاصلايان بي كمتاي إنه كسامايان مسادرتي اقتصادية احتكار كسامايان ومدور باهبة وسامايستي وحو قارة وعدد كده حيانا أي حيران سيدا إيرا بورادو كالي دكدوه كالي ودوين كي حتى لفتو دا لحيرا ودادا ودكتا مدور باهبة جاقبونتي ودكتو أساق وحو خاصة وفاق هذا هاي هودي حتى لا غيب سوا وضدك قبل يعني كورنتا دي اللي راني كورنتا دي مسوا جيك ماشي يعني كورنتا ضدك كان سيو مسوا جيك كرتي قول كي سيدو كريتو ضدك بوحو دي ساس ورور باهي ابو خفصت وحيا بها سوا وداجن وحيا بها ادارات كلها هي محاكمة ده ورؤية كمحاكمة استخدام كتاب الله إله كتاب كيسي هذا الكتاب بمعنى خاطئ أو غير صحيح معنى خاطئ هو يعني قفعة أو معنى يعني غير صحيح أيوة ذلك سلام قف في الدليل يعني ده شرع بل ودليل قف في عليه سلغات شرع بل وغات قف في يعني لا لا حبسي شرع بل وحبسي كيل الجد شرع بل وجاد لي شرع يعني جاب وجرا آيات يا حديث عن دليل وأنا بحال لو دليل لا لو دليل شو تاس وحال قارها محاكمة غلوين كمحاكمة شيكتي غلوين كاسا لقارها وحي كانوا لقارها ين استحلال الدماء الإسلام استحلال بي سبعين حراشيست أي حراشيستين ليكي مسلمين وحال قارها محاكمة قد قبل يالكو وادا قال لمن يبقوا دميسا حليلا لكن ويس ليتشري وحي كانوا لقارها هاين كوا محاكمته تدنيد الصبيان وتعليمهم الانفجار الماء يريركا والله عيدا ما يو جند لغدغو لا نبرو سيدا وحلو غرحيو طب قبل يالك الماء يريركا وعيدا سجرنا وكدغا جرن عيدا لكن ما بري جرن سيدا ضدك لو غرحيو انفجار وسميو ما يسبري جرن وحي قاه لي المحاكمتين ضد قاعة الماء يريركا وغلب جودي برناي ومرية هاي لو عبينا يو سيدي واحد لو قرح لها هي سيدي أسوي سوق رحلها نفسي سودير لها إلهي ويبسلها إلى نفط هذا إلهي يبسل برجع كلي وحاس مرفق قف الوسع العليا الوسع العليا مرك ضمبي فهم بو قادنا يو مرك صورة إسك قرحني هي كلا جارها وحي كلا لجارها هي مثلا ب اختيارات تذكر وصير لدلو أختارك الله إيمانه لبسه هشينه لصوم مع مريينه إلا الدلو إلا الدلو سياسي قال له الدلو سركار قال له الدلو وضع قال له الدلو منو بيع له صوت الدلو اختيارات كنوع عاصة أساسينا ده أساسيش قال يك أكو ديري يك أكو ديري وهكو غريك يعني محاكم هي غيرات له يا ديرات لا وحي كرا ديرات لا هي غرويك محاكمته انفجار قفها رؤوس قرحين يا سدلي يا صي نفط اسكاق هذا او نمرنا يا نفط يا مال وحالة ديراتها محكمة ده حالة ديرات وحالة دير كواني عن الشباب الجوغة اي سمينية وضدك قرحينية المهي يريركها labbara ya sida loo qarxiyo wax suu qarxiyo lamiinaynayo asagii dhamaan miina laga dhigayo markaas labbarayo sida uu suu qarxiyo markaas oo dadkan oo goobaha suuqa jooga ama message jooga ama meel oo suu qarxiyo waxay kala la dheeraad ahaayeen talaba ayaku halaabe dad jamaaca oo meel isugu yimid oo abriyaa oo waxba galabsan لو قصد إلا بابيو قبل يالك ما يسي سمين ترين إن الإسلام ميل جوغ أهور ميل جوغ انت وفر سلام بومبو أي كو قرحيان ولا يان سيد حواليه ما يسي سمين ترين لكن كو محاكم تواصلي لما رافر يكاد عدا إيا الإسلام أقول لك إسك حاقنا إيا إن كل اللي أقول لك رأسي أي وحي رأيك فكران أيك كو أنا سمين كوارث كالصعدة
قف ورب وسيران يهي لما أفر سيدي كان عضي وكالي سائق ديبا كاس كفي غابالي درول كي وح الله وحي ناغا كتيري وحي عرب كتيري وحي كتيري هل تاش بضاف بيلي وحا لقارها قلوي كان لقارها معاكم تأسو شيري قلوي كاس لقارها وحي كرا لقارها يا مثلا ما waxyaabaha isameey jireen in dadka dhibaateysan oo dibka iyo gaajada haysto inay ku qasbaan wax aysan kareen sidoo kale tasiri ka dhacay balcad oo kale gabdhihii oo dhan xabsi laga buuxiyo naagihii mutasawijaadka iyo kuwii qaar oo mutasawijaadka ah inaan kala hayo kuwii inaan kala hayo laga buuxiyo xabsi lagu qasbay wax aysan waad u lahayn إسلام كحو غبا غف كان ما داب وسلوات لهين حجابك وحق ناقت إلى جرك يدي أسطرت هدي سلوات كانوا لقوك هالبايا ليراد قاد حين مرضا قاد ساس وي ساس شريعة الإسلام كنا حريصا سفري سغفك نبي عليه الصلاة والسلام نما الصحابة أيها المسائي كأسوا تشوك حديث كزاحي ومسلم مركاسو أركي عن مريوه تسيبوا قابي ونريد مركاسو من بركك إستاق markaas uu maray uu weydiiyey markaas uu yiri nin walba hiba wuxuu ahaayaa xasuuska soo dhaasta sadaqaystay markaas mid markaan mid markaan mid waxaan ka wax markaas hortiisa waxa la soo dhaawbay laba buurood waxa aad moodo dhar iyo timir markaas uu nigu aad u dhaala bira baan dhigay qosay sida loo farax geliyay oo dadka masaakiinta oo wanaagsan oo dadka islaamka muslimiinta qurbadoodii loo fiiyay marka markii qurbadooda faa'iideed ay dadka inta u jamciyaan ay dadka wuxuu weydiin lahaayeen ama ayagu ku kaarmayn lahaayeen ayaa xabsi ku guray waana islaam ajaanib ah ee ragba aham ajnabiga ka yimid markaas sida idaacaduhu sheegahayaan idaacadaha ka maqnaanaga ay dhaheen matalanba qofkan waadi karin inuu samaysto annaka uu xaynayna waana guursanay naad nin la seen la guursanay mamara qurgadaha looga furan looga qaar looga wadanaya waxaas waa xaraam wax liita iyo waxaas taas marka ayaka ayaa gaar lahaa ma isan samaynin qabqablayaalkii ma isan samaynin waxyaabahaas ma isan samaynin waxyaabaha ayaka laftooda haddana gaarka la sii ahaayeen qorooyinka maxaakimta waxaa ka mid ahaa إن مثلا با أي سميت الاغتساب اغتساب حب وحنا يرادو أفراد أيك كمدها أيو يعني أيو أديك سنة هيان ضد قبلكم ومركز أي كل حكومة هيان وحي سن مطيسن أي كل حكومة هيان تد أبرياء إلا إلى وحوا مطيسن ee hadalkaas waa mutaystay oo hubeeda ugu xukuma ee lagu dilo qoloyin kana sameeyay shabaab hadda waa kuwa wada shabaab waa kuwa wada haddeerta way sameeyaan waxa kale ay iyagu gaar ahaayeen cadowtinimada ay u muujiyeen dadkii diinta xambaarsanaa taariikhda soomaaliya ahaa sida oo kaleeta u daahiriyeen culimadii kuwii noolaa inay laayaan kuwii dhintana qubuurtooda faagaan ma isa samaynin qabqablayaalku ma samayn waxaa sameeyey qolooyinkii maxaakimta oo yidhaahdeen shareecada islaamkaan dalka ku xukumayna shareecada islaamkaan anaku wadnaa dadka taasan ugu yeerna qolooyinkaasaa ah hawshaas gaarka ahayd ilaa ay qodaan qubuurtii mashaakhda qubuurtii yacni indheergaradka qubuurtii dadkii ahaayeen calaamaadka soomaali ku ahaayeen taariikhda ku lahaayeen si taariikhdoodii loo duugo ilaa wax hadda waxaa samaynaya wax taariikh lama ahan iyaga waa ciyaar ee ruux caqli leh ama cilmi leh ma taabteen ruuxaan cilmiga leh oo intaa cilmiga baranayay ee naftiisii iyo dadkiiba ku anfacaya dalkiisii ku anfacay dhakhtarka wax soo bartay ee labaatanka sano indhihiisa wax ku fiirinaya ku dhabeeray oo kiyaalka qaatay habeen oo ka takhalusaya marka ragigiisa waafiy oo waafiqi waayo waa ka takhalusaya sheekhaan sidoo kaleeta uga takhalusaya gabadhaan sidoo kaleeta haddii waafiqi weydo oga looga takhalusaya waxyaabahaas ayakaa la gaaraa maxaakimta la gaaraa
kale oo ay la gaar ahaayeen dadkii markay dilahayeen isku magacaabeen mathalan ba mujaahidiin fii sabiilillah mujaahidiin fii sabiilillah ku dagaalamay bay laayaan haddana dadkii istimaarkii soomaaliya gumaysan jiray la dagaalamay oo laayay oo ka raayo ilaahay gacan siiyey ay eribtooda tiraan wixii yani sheeg aayada yani calaamaadkoodiina ay dhahaan waa baadil waxa aad ku joogtaan ayaka la gaaraa ayaka la gaaraa waxa kale la mid ah waxyaabaha matalan ba ay adeegsan jireen qofka ayaka ka soo horjeeda oo siyaasaddoodaas ka soo horjeeda siyaasi lagu magacaabo inay dhahaan waa cilmaani wadilaawe waa zindiiq inay saas ku magacaabaan ayaka la gaaraa waxa kaloo ay la gaarahay qoloyinka maxaakimta sida ayaka ru'aasadooda ay ku magacaabeen isku yacni ku dhawaaqeenba oo dadkuba ay dhegaysanayeen dadkii markii ay yacni laayeen oo dadkii ama laynteeda ay u sabab noqdaan oo kuwa ayakuna yani isku yani ciidamada ajaanibta jooga inta madaaficiyan dadkii ay soo madficiyaan oo dadkii ku dhammaado waxaa la yidhi maxaa dadka waxaan sabab noqonaysaa dadkii soomaalina dhammayn su-aadanku sabab uguma hadlaan oo madaaficidan nagu soo rid markii la yidhi da waxay dhaheen ku jawaabeen dadku waa inay isbarbar dhigaan guulaha aan gaarayno iyo dhibka soo gaaraya marka ha iska dul qaateen oo guulaha aan gaarayno ha u dul qaateen dhimashadooda iyo layntoodaas ha isaga dul qaateen waa hadal la yaab oo hadalkaas waxaa kaloo ay dhaheen oo hadallada la yaabka ka mid ahaa dadka dhexdeeda ka dagaalamayna sida biyuha malaagu u dhex jiro aan annagna dadka ku dhex jiraynaho aanaan ka dhex baxay waxaa la yaqaan haddii laba qofood ay dagaalamayso inay caqligooda adeegsadaan oo aysan qof kale u sababoobin in dhibaato gaarto taas ayakaa laga ahaa in hooyooyinkii iyo caruurtii iyo odayaalkii inta dhex istaagaan ay markaa xabad ridaan oo xabaddii meesha lagu soo rida ay uga cararaan ee markaa lagu gumaado meesha ee idaacadaha inta tagaan intaasa la laayay hadayaad loo sheegaya walaalaha aad dhinto waalidkaagiibaa dhinto waxaa dhintay gabadhii kula dhalantaa dhimatay yaad u sheegaysa adaa is laayay waa wax caqli darra hadda waa qofaan caqli lahaynaa sidaas ku kacaya maahan qof kale kuma kacayo qof kale kuma kacayo waxyaabahaasoo dhan waxaa sameeyey nimankan maxaakimta isku sheegay oo khawaarijta u xoog siibtay awalna marka horeetaba yani qof dadbo shakiga jira maahane annaka wax shakiya noogama jira waayo waxaan ognaa meeshay ka soo asaasmayn intay soo jireen mar walbaba markay uwaad helaan ayay wixii aaminsan yihiin la soo baxa laakiin intaysa uwaad yeelan way isqarinayaan inay dadku waxay samaynayaan raalli ka yihiin iska dhigayaan ilaahay uwaad kaya markay uwaad ka yeeshaan wax alla waxay aaminsan yihiin la soo baxay khawaarijtoona say la soo bixi jireen tabtoodii bay ku socday ee marka hore isgamaasuuraan waa wax lagu yaqaano wax lagu yaqaano marka meeshaa intaa mathalanba muqaaranadii aan ku samaynay qabqablayaalka iyo qolooyinka maxkamadaha qolooyinka qabqablayaalka qolo walbaahiba qolada kale wixii ay la dheereen iyo wixii ay wadaagsanayeen xaqiiqdii markii la fiiriyo adinkaa garanaya qolada dembiga badan adinkaa miisaankaas inaad fahamtaan adinka ra ilaa wixii waad aragteen oo waxaad aragtay waxa aan sheegayna waxaadnan arkin maaha waa waxaad wada aragtay amaad maqasheen waa intaas kaleya ee waxaan uga jeedaa aniga sheeginta hadda aan sheegahayo tambiid tadkiro dadka waxaa samaynahaya in ay mudan yihiin in layska qabto oo mid laga noqdo ilaa waxaas kuma sii jirta kuma sii jiri karta soomaali hooyo uma dulqaadan karto walaaluma dulqaadan karo wiiluma dulqaadan karo odayuma dulqaadan karo indheergaraduma dulqaadan karo ugaasuma dulqaadan karo wax uu dulqaadan karaa ma jiro gowrac sidii xoolihii loo gowracayo qofkii banu aadamka ah
waxaa la dheeraadahay kuwan maxkamadaha la dheeraada sidii xoolihii oo kale qofka loo gowraco waa wax yacni oo karaamadii bani aadamka oo dhan laga qaado ee xoolo laga dhigo xadkaa xaggee ka keenay xadkaa xaggee ka keenay qofka iyaga kasoo horjeesta isaga gowracay marka waa wax aada u liita weeye muqaaranada marka aan ku samaynay labadooda intaasaan uga baxahaya intaasaana kusoo gabagabayn وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.